الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعين الله بدي عشاء يهودا بيكسر هذا ليني قبي ألدى سيسلام قو حرانتني بيهي هذا كحنا بلشدة يودات قفقف قواي كوي على تو علاج كي يداو ذا إلا ضحين وعند ما ترى إن شاء الله تعالى إنه كعد لنا قبائل صوماليد أو سجارة يجلو قبي على ذي الله تكوري إن شاء الله تعالى كعد لنا جدهن Soomaalidu saynu soo sheegney way isqabyaaladeeyaan inay kala sareeyaan oo ay kala mudan yihiin waa isugu faanaan oo waa sheegtaan qabaailka waa weyn haday tahay iyo haday tahay jilibada hoose ee qabaailka waa weyn ay leeyihiin ba way isqabyaaladeeyaan oo waa isugu faanaan inay qolba qolada kala ka roon tahay ayay sheegtaan لكن واحد شراء قبائل الصوماليين أو قبائل الصومالي ذاك لا أيدين عكوا ضمرين خاندنا أي وذجليين سنا أي أروى ضدقمان قبائل كأجودهن وحيدا ذن وحلينا صب إن جرى وحلينا إلى ذا أشي intee nakrana ajiba la yiraahda ayagana sabba la yiraahda magacyadooda deema an ilaahno midga hal la yiraahdo ama ibra hal la yiraahdo ama tumaala hal la yiraahdo ama magacyo kale meela kale looga yaqaanaba hal la yiraahde waxa kulminaya ee khanada la wada galiyay waxa weeye wax la iyagana saba la yiraahdo inaga ajiba la yiraahdo qabaail khaasi dad khaasi wadadina la wadaaga diinta oo muslimiina oo aynaan diin ku kala duwanayn oo aynaan madhab ku kala duwanayn oo aynaan luqayya ku kala duwanayn oo aynaan jinsi iyo meel aynu ka soo jeednaa aynaan ku kala duwanayn oo aynaan waddanka ku kala duwanayno dee waani dhowaan bay soo galeen ama meel bay inaga yimaadeen ani waa ilaahay baa inagu wada abuuray keliya waxa inoo dhexeeya waxa weeye deekhaanada aynu gelinay iyo shaambada aynu ku dhufanay iyo liidida iyo xaqirida aynu xaqirayno ayuunba inoo dhexaysaa رندينا وح اللي يعني وحي حقوق ايدتك مسلمين تهي سكولة هايين وينو كسي بني وانينو كاقا ديني بل اسكدة إلهي نحريستي سينان حتى هو قلين وحا ودليلة صوالي دو بري يهر مركي دعي سنجرتي وحا نكم مغلجري وضيضا يا إسلامها يا قولي إله ودتك مسلمين تا ودم مداف انت نكاح كيني انت نصب كيني نكاح كيني دي ايغا وين نغا نريس كنا سبنا منهن نكاحنا اي نغا مرد حيو اذا مركا عيدا للي ان نغا ولي هون نحرس الى هو هون نحرس نوي كوا ان نصب يا نكاح تونا نغا دحينين هون نحرس ان نغا ون نحرس وي حتى نحرس الهي بينو ايينو ايينو كغا بخيل اما كغا مسوبني واحد كلنا هذا الكذب الدعاء qadiyada waxaan uga hadlayaa laba waji oo kooban baan uga hadlayaa waayo waqtigeenu waa kooban yahay horeana saddex muhaadaro oo la yiraahdo sinaanta muslimiinta mid qabyaalada ah iyo laba muhaadaro min hal saac oo la yiraahdo sinaanta muslimiinta ayaan ugaga hadlay qadiyada bildaad laakiin si kooban baan maanta laba qodob uga hadlayaa iyo dhacdo aan ka dambaysiinayo waa qodobka koowaad
بل حقا حق ردا يلي ردا يسدا اين يسينو محي دين تينو كقبتا iyo qadiyaha xagga guurka oo xeelaha ugu daran ee muuqday ee taageeray mar walba dhibaatadeedu ay soo noqnoqotana dhinacana waan ka hadlayaa ayadii quraanka ahayd ee aynu dariskeenni ama kelmadeenni shalay ku soo qaadanay ilaahay wuxuu yahay ayuha nasu inna khalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu inna akramakum cinda allahi atqaakum ilaahay wuxuu sheegay dadka inuu lab iyo dhadii ka abuuray oo ay aadam iyo xaawo ka yimaadeen asalkoodu halkaa inuu yahay oo asalka markaa aan lagu kala sarraynin wax sabiyaji la ilaahayoo laga kala yimi ma jirtee aadam iyo xaawaa laga kala yimi oo halkaa laguma kala sarreeyo waxaana qabaailkan iyo kooxaha yacni qabaailkan iyo shucuubtan idinka dhignay inay is aqoonsataan oo isku xidhiidhisaan waxaase lagu kala sarraynayaa lagu kala laandheero noqonaya waa ilaahay cabsidiisa aayad qur-aan ahoo kale ilaahay wuxuu inoogu sheegay huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallaahu bima tacmaluuna basiir ilaahay isaga ayaa idin abuuray halkaa uu inoo sheegay ee aadam iyo xaawo buu inaga abuuray laba kooxood un baa noqonaysaanoo mid kaafirahoo ilaahay ka gaalooba iyo mid mu'minahoo ilaahay rumeeyey labadaasun bay u qaybsamaan ejiguna waa mu'minka markaa sabtuna waa gaalada markaa haddii la doonayo labada waa gaal iyo mu'min kaa ilaahay rumeeyey ee ilaahay gartay ee jidkiisii iyo waddadiisii raacay oo ejigii haddaynu saa u nidhaahno iyo kaa ilaahay garan waayey ee ka gaaloobay waa aynu odhanayna waa sab saasaynu odhanaynaa laakiin wax kaloo ay ku qaybsamaani ma jirto waxaa ilaahay aayada qur-aan oo kale ku yihi ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakuunuu khayra minhum walaa nisaa min nisaain casa an yakuna khayra minhun kuwa aliya nabi rumeeyow yay ku dheeldheelin oo ay xaqirin oo yaraysanin rag ragiyay yaraysanin waxaa la arkaa inay kuwa lagu dheeldheelaya la yaraysanaya inay ka khayr badan yihiin kuwan ku dheeldheelaya ee yaraysanaya dumarna dumar iyay ku dheeldheelin oo yaraysanin waxaa laga yaabaa in kuwa lagu dheeldheelaya ay ka khayr badan yihiin macnaha markaa haddii aad cid ilaahay agtiisa qiimo ku leh oo kaa qiimo badan oo ilaahay kaaga dhow macnaha aad xaqirto aad yaraysato dee meel ka dhac weyn iyo jinaayo ayaad samaysay nabigeenna muxamedina sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaam muslim warinayo isagoo dadka la hadlayo cudurro badanna kala hadlaya wuxuu yidhi laa taxaasaduu ha isxasdina qobowna qobka kale ee muslimka ha xasidin oo nicmada iyo waxa ilaahay siiyey inuu ka qaado ha doonin walaa tanaajashuu iibka ha isku dheeraynino badeecad la iibinayo iibkeed iyo qiimaheeda ha ku kicinin adigu aan doonaynin laakiin ujeeddaad watay kan doonaya inaad ku kiciso walaa tabaaqaduu ha isu cadhoonino wixii cadhada iyo culayda keenay inaad iska ilaaliyo walaa tadaabaru ha isu daba jeedinina walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd barkiin barhka kale wuxuu iibsanay iyuu ku dul iibsan wa kunuu cibaad allaahi ikhwaanaa waxaana noqotaan addoommadii ilaahayow walaala noqda almuslimu akhu lmuslim qofka muslimka ahay qofka kale muslimkaa walaalkii weeye laa yadlimhu yuu dulmin walaa yakhdulhu yuu hoojinin oo nasrigiisa iyo gargaarkiisa uuga baahanya aanu ka bixin walaa yaxqirhu yuu xaqirin yaraysanin u arkin inuu ka hooseeyo ataqwaa haahuna nabigu wuxuu yihi cabsidu waa halkaa laabtiisana saddex jeer ayuu ishaaray wuxuu yihi laab cabsidu halkaa weeye wuxuu nabigu raaciyay bixasbi imri'in min ashar an yaxqiraha akhaahu lmuslim qofka waxa shar ugu filan hadda sharba waxa ugu filan inuu walaalkiisa muslimkaa yarayso xaqiro sharba intaasaa ku shar kaleba lagu dooni maayo haddaad walaalkaaga muslimkaa yaraysato
كل المسلم على المسلم حرام قفق صوم مسلم قفق المسلم حرام بكيه دمه وماله وعرضه ديجي سينا دادي سواكا حرام حولي سينا قادتا واكا حرام عرضي سيئة شرب دي سيئة دكتي سينا دو حد انتانا أيضا واكا حرام بركا عرضي يا شرب دي قفق وحي لمتها ديجي سيئة مالكي سي سيدا ديجي سيئة مالكي سيئة مالكي حرام يهي أي شرب دي سي عرض دي سي قيمه سي قبيل سي وعلو حسوا أي حران كجين الديدو نبي صلى الله عليه وسلم وحنا شيء كبير كمثقال ذرة يعني أنت وير قران كذا وير إن لقوا كبير قف قلبي سي كشرتو إن أنتشن ذا جلينين بكسال لي الكبير كهدم حوي نبي يقول الكبر بطر والحق وغمط الناس وحقه ديده يضطك حقرته دي رئيسته مرها دي عددك حقي رئيسه دي رئيسان يسوء أدو أرقت أما ورقتان إلى عددها كفي عندي ركس رئيسان إذن معنى كبر أيها كبوتش مرها دوك كبوتش لذي قلميس هاسي وحوة يورا ليه القفق مركا قف إسلام أما داد مسلمين يا رئيسان يا خطرتا يا شركا يا نبتا أيوك سبيهي لين عقورك قورك يا كفا أما يا جيانا أما يا أقلما هوين إذي إنو قورسدو علماء قاركود وانا سيدة جمهور العلماء أيوب ذيه الأفر تمد هوات كمديهين كفاء إيا مركا إنو أقلما ننكو هوين إذا وحي لهذين وشردي guurka laasibitaankiisa loo shardiyo ansixitaankiisa loo ma shardiyo guurku kafaaran wa ansaxaya laakiin si laasibitaankiisa ayu shardi u yahay oo hadii marka kafaadaasi aanay jirin awliyadii ayadiba fasax way ka qaadan karaan laakiin maxay khisaalu kafaa baynaadeen arimaha marka kafaada iyo qalanka loo fiirinaya waxa yiraahdeen mid waa xagga nasabka oo nasabka marka ay culimadu saawu hadleen waxa ay leedeen ka ajamiga ee aan arabka ahayn wax alla waxa ummada kale aan arabka ahayn ee ajamka leeyna kuf uma ha gabadh arabiyada isoo dhamaanteen mooyeen sabteen iyo jigeen wixii niba soo marka halka kuma wada jirno dhamaanteen marka gabadh arabaha kuf uma nihin bay ilaadeen qodobna waxa ay leeyeen waa xornimada oo adoonki kuf uma ha gabadh xor ah midna waxa la waa xaga farsamada oo qofkii farsamada iyo shaqada liidatay hayay gabadh markaa reerkooda iyo farsamada iyo shaqo wanaagsan iyo ganacsi ay ku jireen kufuba hooma qalmo xaga iyo saarka iyo hoodanimada qaar baa keego waxay yiraahdeen deeki aan waxba haysanin gabadh iyo reerkii iska ladnayd kuf uma aha jumhuurka sidaa qaba iyo masalooyin kale iyo salaama min al-uyub ay kamid tahay لكن مثلا إنك النوع عاسه جمهورك أي كتجين حدنا آيات قرآن يا حديث صحيح هو النبي صلى الله عليه وسلم كسبنا تي وأي أرين داس كتير صند أما عسكن تهي مجلتو سيدا درادين أي واحد جرى حديث النبي صلى الله عليه وسلم كسبنا تي علماء قاركون أي كتير إن كفاءة أن اعتبارنا إن وحنا هين حق الدين تأية أخلاق ضع وحنا لقيا يونك صاد وأنا يقبض دين ملية هي قف دين تكون رغم ما يهي قف أخلاق يدق ونكسن ما يهي وح كلاس الناس بنا لقيا يجي مايو أو حرفية شغل لقيا يجي مايو أو حول الله يجي مايو أو واحد قال تعليم لو يجي ما يو واحد لقي حاجة دين تيا أخلاق ضع تانا حديث قال إمام الترمذي بقى تصين أيام نبي قال صلى الله عليه وسلم إذا أتاكم من ترضون الدين هو خلقه مركو يدين يمادو مدار هلكتين دين دي سيا أخلاق دي سيا بغن كيسبة استقوا إنا نذك الدنيا فانكحوه قوريا حديث أساس من ويدان تكون فتنة في الأرض وفساد كبير waxa iman doonta fitna ayaa dhulka ku iman dooda iyo fasad weyn ayaa iman doona dadkii marka wax gala la ictibaariyo la isugu diido dadkii la isoonayaan xumaanti baa badanaysa oo imanaysa di halkaana marka aad eegirto diinta iyo akhlaaqdu
ayaga un markaa ma soo caysay de inay dhexdeeni quriyeenan kale labdeeda ayay deeyna u kala soo caysay diintii akhlaaqdi ayaga wade waa in la mid kuwa xunna waa la yeyo kuwa wanaagsana waa la yeesay kuwa xun iyo kuwa wanaagsan bay nagu noolayn wuxu gaara iyaga ma aha midda kale qabaailka marka la eego cidda ugu gobsan ugu sarreysa ee ay nusuustu sheegtay ee madaxnimaduna ay tahay waa quraysh reerka la yidhaahdo waxaynu arki doonaa hablahoodii oo ay guursanayaan oo nebigu u guurinayo cidaan carabba ahayn ama aan laba garanaynin iyo qaar markaa shaqooyin iyo farsamooyin hoose haysta xadiidka imaam muslim yacnii quraysh mudnaanshaheeda innagoo tilmaamayna wuxuu yidhi ilaahay wuxuu reer kinaana ka doortay waladu ismaaciil waayo carab waa waladu ismaaciil qolada kinaana la yidhaahbuu ka doortay kinaanana quraysh buu ka sii doortay qurayshna reer bani haashim buu ka doortay anigana reer bani haashim buu iga doortay dadka ay nusuustu tilmaamaysa ee saa loo doortay qiimahaa leh ayaynu arki doonaa hablahoodii bal cidda guursanaysay inaanay markaa carabnimo iyo markaa qabyaaladda iyo waxaasi aanay markaa kafaa ahayn ayaynu halaa ka muujinaynaa xadiidka imaam muslim warinayo faadima bintu qays haweenaydii nebiga la tashaatiri mucaawiyata bn abi sufyaan iyo abujahmi baa ay doonee ka waran waakii nebigu yidhi ama mucaawiya fasucluub wa ama abujahmi falan yadacu lcasa can caatiqi kani waxba ma haysa kana u shaba degta kama dejiyo dumarka wuu garaaca ama waa nin tubkujooga oo socoto badane ankixi usaama buu yidhi usaamata bnu zayd guurso zayd usaame aabbihii oo zayd ibnu xaaritha ahi wuxuu ahaa nin jaahiliyadii la qafaashay xakiim ibnu xizaam baa soo iibsaday eddadii khadiijo ayuu u hibeeyey khadiijana nebiga ayay u hibeysay waa kii nebigu markaa xoreeyey waa kii markaa inanka ka dhigtay ee tabaniyey ee inankiisa ka dhigtay ee zayd ibnu maxamed loo yaqaanay waana saxaabiga qure qur-aanka lagu sheegay magaciisa falamaa qadaa zayd ibn awataran usaamana isagaa dhalay dadka markaa halkaa ka soo jeeda ee aabbihii addoonkaasu ahaayee intaasoo jeer la kala iibsaday laakiin islaamka agtiisa marka nasabka la eego saasuu ahaa laakiin islaamka agtiisa qiimo weyn buu ku lahaa xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaahi rasuulullaahi maxamed baa jeclaa oo aabbihiina jeclaa qiimaha islaamka ku lahaayeen darteed ayaa wuxuu yidhi haweenada iska daa abu mucaawiye iyo kuwan iska da ankixi usaama buu yidhi inankaa usaame guursa buu kiibay guursatay halkaa inaan nasab la eegayn iyo carab iyo reer bani haashim kuwii ugu mudnaa hablahoodii ayaa la yidhi dadkaa mawaalidahay ha guursadaan yacnii dumarkii muhaajiraadka ahayd bay ahayd gabadh fadli badan bay ahayd gabadh qurux badan bay ahayd gabadh dhallinyaro a bay ahayd gabadh aada u caqli iyo diin badan bay ahayd usaamata bnu zaydkaa mawlaha ee la xoreeyey ayuu nebigu u guuriyey xadiidka loo imaam albukhaari warinayo abu xudayfa oo reer bani cabdimunaafa ayaa inanu adeer u yahay wuxuu guuriyey saalim nin la yidhaahdo oo isaguna addoon ay lahayd haweenay ansaari oo ay xoraysay ayuu ayana u guuriyey inantaa reer bani cabdimunaaf ayuu ayana u guuriyey xadiid abu daawuud iyo xaakim ay warinayaan oo sanadkiisu xasan yahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yaa bani bayaada qolada reer bani bayaadow ankixu abaa hind ninka abaa hindii la yidhaah u guuriya wankixu ilaahi kana guursada waa ayo bani bayaade waa jilib ka mid ee jilibadii reer khasraj labadii qabiilood ee ansaareed ee reer madiina jilib ka mida ayay ka sii tirsanaayeen reer bani bayaade ninkan uu leeyahay u guuriya hadduu inaan idinka doono kana guursada hablihiisana waa nin mawlaahu addoon ahaan jiray oo ay xoreeyeen reer bani bayaado ayaa xoreeyey farsamadiisuna maxayd wakaana xajaaman wuxuu ahaa toobin leh toobinkuna carab agteeda kaanad xirfatan danii ah shaqo aad iyo laxaadu liidata
ayay ahayd arab agteeda. Halka markaynu ka fiirino nusuusta, Quraysh hablahoodii ugu qiimaha badnaa dadka mawaarida loo guurinayay, hablahoodii ugu ruuxda badnaa dadka adoommada iyo farsamada xumaa loo guurinayay, waxaynu halkaa ka garanaynaa in kafaa'ada iyo waxa laga fiirinaya ay tahay keliya xagga diinta iyo akhlaaqda. Wax kaloo la ictibaarinaya aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay walaalayaal, arrinta xagga guurka ee dadka walaaladeena aynu ku takoornay waa arrin meel ka dhac ku ah diinta weeye. Ilaahay inaynu uga noqonno oo arrintaa aynu iska jirnaa waa arrin laga maarmaana. Waxaa dhacday Ramadaanta ka hor walaalayaal, dhacdo aada u xanuun badan oo arrinta la xidhiidha. Inan gabooye ah waa sida lagu soo bandhigay ee odayaashii salaadiintu ay kaga hadleen ee Facebook-ga lagu soo bandhigay ee YouTube-ka lagu soo bandhigay ee imikada laga arki karo. Inan ayaa wuxuu guursay gabooye ah inan dadkan deegaanka isaa qaab u guursaday. Dhacdada waxaa ka hadlaya inantii la guursaday oo qoladeeda sheegaraysa. Waxaa ka hadlaya aabihii inanta weliba nabarro aada u tiro badan baa jirkeeda, gacmaheeda, dhabarkeeda, caloosheeda, yacnii ka wada muuqanay nabarro aada u waaweyn. Ayadaa ka sheekaynaysa dhibtu say u gaadhay iyo cidda gaadhsay iyo cidday tahay. Waxaa ka hadlaya oo ka sheekaynaya aabbaha inaan ka dhalay. Wuxuu leeyahay aabbuhu inankayga iyo inantaasaa ismeersay say Soomaalidu waa meelaha isugu meersato malaa dee laysu kiin ogolaan maayoba islaadeeno markay saddex bilood meelaha isqabeen baan ogaaday buun. Dabeetana inankii iyo inantii baan soo kaxeeyo ninkii inanta dhalay baanu u nimi buu yidhi anoo doonayay inaan isugu ducayno. Halkaa markaa wuu ka duuban yahayoo nabar baa kaga yaala. Budh buu nagu bilaabay buu yidhi markaa aniga halkaasu markaa iga dhuftay buu yidhi meeshaasaa duuban. Inantiina waa la qabtay. Labada iyadina waanu firdhannay buu aniga inankana waanu firdhannay. Inantii waxay iyadu leedahay gacmaha nabarro waaweyn bay ku leedahay way barareen silsiladii xarkaa laygu xidhay. Dhabarka cududaha meel walba waa ka muuqanayaan. Yacni maxaad ninkaa u guursatay baa laygu haysaa. Yacni in lay deldelo way isku dayeen. Waan ka soo fakaday bay leedahay iminkana aniga iyo inankiiba waa la daydayaa bay tiro meel aanu galla ma haysanno. Waxaana lagu haysaana maxay isu guursateen. Runtii waa dhacdo aad iyo laxad u xanuun badan. Maynaan waxba kamaynaan maqal aabbaha iyo walaal kale leeyahay si ay sameeyeen waxba kamaynaan maqal oo ayaga war kama hayno. Nin dhinacaa ka soo jeeday oo aan arkay maruu ka hadlayana isaguna dhinac uga hadlayay sidii wax dhinac inantoodii in laga boobay oo dhinaca inay markaa ku haystaan buu isaguna u dhigay arrinta. Haddayse taaba tahay taa iyagu dhigeen ba hadday tahay dee dhallinyaradu habeen iyo maalin way isla baxsadaano wayse soo mehersadaan lamana dila lamana eryadee dib unbaa laysugu meheriyaa inta eelku isugu tagaa kuwa isgarciyaynu dib isugu meherinaa. Taasna wadeedu waxay dib in laysugu meheriyo ee hadday taaba tahay may ahayn yacnii san inanta in loo galo oo loo dhibaatayo dhibtayda la odaygii la dhibaatayo waxaas ay dhacaan. Waa meel khidac walaalayaal, arrintaasi xagga diinta meel khidac ku tahay, yacnii xagga dadnimada iyo islaamka meel khidac ku tahay. Arrinta inaynu aad iyo laxaad uga digtoonaano oo aynu Ilaahay uga toobad keenno inuu uga noqonno ayaa loo baahan yahay. Maanta hableheenni dadkani waa dad aynu garanayno oo aynu isku degaannahay oo aynu isku diinnahay oo aynu hebel iyo hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel abtirsiintooda u garayno. Maanta hableheenni jumaykaan baa qaba iyo qaar khanziir laga yaabay in lagu soo koriyey oo inanka yaruuni laga yaabo inuu soo islaamay inantan guursigeedoo khanziir iyo doofaar lagu soo koriyey oo aabihii oo idii doofaarka cunaan oo abiyay sirtoona aan loo garanaynin ayaa maanta hableheenni qaba inuu kula xidhidna. Caddaan baa qaba gaal iyo islaam waxaynan garanaynin. Maxaynu ugu diidaynaa inu dhibta intaa lagu samaynaynaa dadka muslimiinta ee walaalaheen iyo abiyo isirkooda aynu garanayno. Arrintaasi waa arrin xanuun badan, Ilaahay aan uga noqonno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa laba qiso, mid aan anigu la kulmay iyo mid layga sheekeeyey.
marka hore aan muhaadaraga soo galayna waan ku soo qaatay oo waxaan idiin maxay ahay doorka culimada diintu ee arintan runtii xilliga hore asiba madaqadeenan xilli ay marka adeeq qabyaaladu awood leedahay oo caaqilada iyo suldaamada iyo awood iyo baawar badan ay leeyihiin ayay haydo wadaaduna baawarkoodu aad u yar yahay saadradeed wax badan baa la jirsiyo laga qaarib noqday in yaroo kamid ahina dee arrinta labdeeday ka qayb qaadato diin bay u qaateen waxa qisada layga sheekeeyay hore waxa weeye xilliyo dadka marka laysu guurinayo la haybsan jiray ayaa nin qaadiyo hoo maxkamad fadhiya ayaa inan iyo inan isula yimaadeen inankuna waa tumaal inantuna waa isaab qaadigii markay u soo galeen ayuu markaa kala batay cusri dee maanta qurbaankaagii waa xaasir oo kitaabkiibu la soo kala baxay oo waa soo hor fadhiisteen dabeetana inankiibu waraysto wuxuu yidhi kitaabkiindu la soo kala baxay waryaatay adugu waxaan ahay tumaal na adna yaa tahay waxaan ahay isaab aa lama ogola buu tahay intuu kitaabkiis ku laabay taa lama ogola orda socda taa lama ogola eh iradi waa tii sheekh dee inanika waan garanaya anigaa doortay waa nin islaama maxaad igu dirtay maymay taa lama ogola socda buu yidhi waa eriyey maalintii ku xigtay ayuu ninkii tumaalka ahaa gabar tumaaloo inadeertiya soo kaxaystay wadaadkii oo halkii fadhiya ayuu ugu yimi war hebel maadigiibamanikii shalay baha oo maanta lay wata dee mid reer ayagoo tumaalo ma waatu ha kitaabkiibu la soo kala baxay dabeed ninkii intuu ku soo kacay ayuu kitaabkii iskaga laabay suuri kitaabkani sheekh waa kitaabkii isaaqeed shalayn inta isaaqii igu diidee dee kii tumaalaa soo saar buun kitaabka yagii aad maanta inanta igu gaysay lakiin waa kii shalaye eed inanta isaaq igu diidee dee soo saar yacni bal foolxumada intaa leeg ee yacni ku dhacday ninka markuu diindii ka tallaabay u fiirso qadiyadda labaad anaa goobjoog u ahaa galab galbaha ka mida ayaan soo fadhiistay maqaaxi bartamahan magaalada ku taalla nin allahu naxariistee hadda wuu dhintay ee raislahaayoo ka dan badnaayoo reer hargeysa macruuf ahaa ayaa maqaaxida soo fadhiistay markaasuu ihi waryaadheen isaaqow haddaad tidhaahdeen nimankeeni waa shaqo xun yihiin oo laga guursan maayo waa ogolaanay laakiin adar shaqadii xumayd maanta qaar baa noogu yimi kuwaanu kala guursanna buu ihi xanaamkii qaar baa nagu haystaa timajaridii qaar baa nagu haystaa kaboolanimadii qaar baa nagu haystaa dee ilaa intaasunbaa nagu takoorteen oo hablihiina noogu diideene intii kuwaa noogu yimi dee aanu kala guursanno nin wadaada isa waa dhintay allahu naxariiso oo xasan la yidhaah ayaa goobta fadhiyaa markaasuu ihi waryaa saynu kala guursannaa sabiyo ajibaynu kala nahaye markaasuu ninkii miskiinka hayin oo sheekh waxaan ku weydiiyey sabiyo ajima kitaabkay ku taallaa rasuuli kitaabkay ku taallaa markii halkaa kabalaysaan oo xasanow been ha ka sheegin kitaabka kitaabka been ha ka sheegin been baad ka sheegaysaaye markaasuu aan uga sheegaa miyaanad maqal addoommo markaasaan ku ihi oo addoommadu ma qabiil addoomma la yidhaayo addoomma u dhashay oo meel degan ayaa jira sow dad la addoonsao ama diin lagu addoonsay ama si kale xoog lagu addoonsay oo la qabsaday ma aha yacnii qolow dhalatay ma jirte markaasuu ihi kitaabka ummiga la yidhaa bay ku taala saadhi ummi maba jiro kitaab ummi la yidhaahdaa maba jira baan ku ihi ilaahay arrintaa uga toobad keeno uga noqo waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaan leeyahy walaalaha runtii dulmiga intaa leegi ku dhacay ee horena ugu soo socday iminkana uu ku socdo oo runtii mararka qaarkood ee dulmiga labdiisa u jabay qofka marka la daweynayana hadduu isagu jabo waatanu mar ka soo andaynay haddii in lagaa daweynaya haddii sixir lagaa da haddii jin lagaa daweynaya haddaad adigu jabto cid ku daweyn kartaa ma jirto dadkan markuu dulmiga ka batay in fara badan oo ka midaa jabtay oo wixii ogolaatay waayo nin baan beri ku ihi tumaalahoo yacni kabuud samaynayay inan yar u dhalay baa la tuwasa warmaad inay haga dusho madaris ingiriis rasuuli oo waa midgaana meel bu ka muxuu tarayaa buu ihi haddaan iskuul ku daray haddaan wax kale ku daray muxuu tarayaa buu ihi eenka isagaa jabay gabadh baanu jaar ahayno markaasa laba hablood bay haysatay hablo wanaagsanoo markaasay tii yaan u guuriyaa seaan idhaahdaa ma mid kale walaa baan u guuriyaa bay tii seaan idhaahdaa ee qofka hadduu isagu jabo oo waxaan u qaato daawo ma yeelanayo
dadkii inay aan idinku jabin islaamnimada iyo diinta iyo wanaagga inaad ku dhaqantaan, ubadkiina inaad wax bartaan oo diinta bartaan oo aqoonto dhabartaan. Waanay dhacday maanta oo dadkii waxbay barteen oo shirkado dhan bay ka shaqaynayaan oo meel walba way ka shaqaynayaan. Idan nadradii iyo siday dadku u arkeen way isbedeshay. Beri dhexdi ahayd baa waxa dhacday. Dhalinyaro fara badan oo heerkaasa ayaa waxay igu yidhaahdeen, sheekh, waxaanu doonaynaa inaan u riyar samaysanee hudheel baan isugu imanaynaa, ayaa noo kaalay. Hudheelkii baan ugu yimi, weliba waxay yidhaan qarashkana naga bixi, waayey baan ku uhi qarashka hudheelka. Dad qiimo badan oo aada sharafdooda iyo qiimahooda la yaabaysa ayaa yimi oo dhalinyaro ah. Aroortii markaan hudheelkii imi ee aan lacagtii bixinayay ayaa dhalinyaradii hudheelka ka shaqaynaysoo dhan intay imanaya, sheekh, oshow dadkani waa dad caadi bay lahayn, inamadi iyo habliya waanu la yaabnay, quruxdooda iyo sey weegyihiin iyo waharulayshow waa dad caadiya, xataa wax kalea loo haystay. Markaa markay wax barteen ee ay dadkii soo dhex galeen, nadaradaasi way tagay, waana iska suulaysaa. Dadkii dabadaa tegay inay yar baa waxaa la yidhi inanbu ayay soo heshiiyeen. Markaasa markuu baa la yidhi war maxaad ku haysa, waa midgaan. Wadista midgaan bu midgaanku muxuu yahay? Yaa ka dhaadhicinaya inanka yaree dama jooga midgaan? Yaa ka dhaadhicinaya? Yacni dadkan imika waxaa caqliyadaa qabay way iska dhammaanayaan. Yacni haw jabina, diinta ku dhaqma, wanaagga ku dhaqma, ubadkiina waxbara. Wixii idinku yimaadee dadkii hore idinka yimaadeen u dulqaata. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inana waa dhibanoo, dee diinteenni baa ku dhaawacan, iyagana dhibtaasa haysatee. Ilaahay xaqa inuu inooda garasiya dhammaanteen. Intaasaan ku soo warramay, wabillahi tawfiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.